بسم الله الرحمن الرحيم كولانتي وعن وانا سند او ديا شنا قيمه هي قدرنتي نغم مدن ميل ول باد جوكتاني يو سي ول باد ني ودا وانا سامبا واحد كسو دباتان برنامج كمال مه رمضان كو برنامج سيما على الله وغب حق كانالكا سهن اكاديمي برنامج كان ايان اوغو تلاغلاي انن بلشدا اوغو فايدينا وحيابا ايغا ان فيي دونا ما ادوني اخره بقدو بدان على با كسو قادنا برنامج كنا وحا كاميدا تاريخ دونيت اسلام كمان تو كلام حق كد اي تاريخ د قارقه سيدو كلي وحا ان سو قادن دونا فايدوين كعافي ee u kuntu leedahay xigmadaha iyo sidoo kale ducada maanta ayaan ka marnayn barnaamijka maalmaha ramadaanka aynu gudaha u galno xubinta koowaad ee ah taariikhda dunida islaamka maanta taariikhdu waa 7 bisha ramadaan 1441 hijriga maanta oo kale 7 ramadaan sanadkii 361 hijriga waxaa la furay masjidka weyn ee azare isagoo noqday masjid iyo jaamacad ka mid ah kuwa ugu waaweyn dunida islaamka maanta oo kale 7 ramadaan sanadkii 1462 hijriga magaalada qaahira ayaa noqotay xaruntii dawladdi faatimiyiinta maanta oo kale 7 ramadaan sanadkii 1269 hijriga waxaa dhashay caalimkii weynaa ee reer liibiya mustafa neja maanta oo kale 7 ramadaan sanadkii 1224 hijriga waxaa dhintay ibraahim bin al-mahdi al-abbasi oo ahaa walaalka harun ar-rashid allah u wada naxariistay imikane aynu markaasi ka sheekeyno taariikhda qaariga loo yaqaan maxamed sadiiq al-minshabi inta aynan gudaha u galin taariikhda qaariga bal aynu dhageysano mid ka mid ah suuradaha quraanka kariimka ee uu noo akhriyo sheekh maxamed sadiiq al-minshabi ee dhageysi waan magaciisa oo saddexan waa sheekh maxamed sadiiq al-minshabi waxa uu ku dhashay tuulada manshaa ee ka tirsan gobolka sawhaaj oo ka tirsan boqortooyada ama waddanka ee masar sanadkii 1338 hijriga ayuuna dhashay sheekh maxamed sadiiq al-minshabi wuxuu isku taxallujiyey sidii uu u xifdin lahaa qur'aanka kariimka waxa uuna ugu dambeyntii dhameeyey xifdiga qur'aanka kariimka isagoo 18 jir ah sheekh maxamed صديق المنشابي وحاو أها قف تواضع بدن سيدو كلا نحريس بدن ونا دمريا دادك فقارة إيو سيدو كلا مساكي من تعام سند كي كون إيو سدح بقل سديتن إيو سديدي هجيغا شيخ محمد صديق المنشابي وحاو دم مادي وقتيجي و الله سبحانه وتعالى وقوتا لقالي إن و دوني دان كقاطو أو سند كاسي أيو لنتي إمي كان أن كل وداغو فايدوين كعافي ما أكونتا أي لاذحي كو yolka ama qaybta dhexe ee ukunta ee jaalaha ah waxa ka buuxo cunno faa'iido badan waxa laga helaa fitamiinka loo yaqaan vitamin B jline oo markaasi dareemaha u roon waxa uu qofka garab ku siiyaa maskaxdiisa inay kobacdo sidaa darteed dumarka uurka leh ayaa lagu la taliyaa inay badsadaan oo ay joogtiyaan ukunta labo marka aan ka hadlayno borotiinka ugu wanaagsan ukunta waxay soo galeysaa kaalinta koowaad maxaa yeelay jirku si dhameystiran ayuu uga faa'iideystaa ukunta saddex marka aad ukunta raashinkaaga ku darsato waxay kuu ilaalisaa miisaankaaga wanaagsan ee jirkaaga dhereg ayaad dareemaysaa kolka aad isticmaasho ukunta halkii ukun ee weyn waxa laga helaa 70 calories oo marka ah halbeeg lagu cabiro energiska ama tamarta waana tan ka dhigaysa in ay tahay protein aad calorieskiisu u yar yahay afar marka aad sportiska ku jirto inaad ukunta isticmaasho waa arin aad u wanaagsan waxaad ka helaysaa proteinkii laga maarmaanka u ahaa sidaa darteed dadka sportiska ciyaara nidaamkooda cunada ukunta waxay u tahay mid marka laga maarmaan ah shan
ukunta marka aan ka hadlayno jirka waxa uu vitamin D-ga ka helaa qoraxda ama cunnooyinka qaar. Ukunta ayaa ka mid ah waxyaabaha vitamin D-ga laga helo. Halkii xabo oo ukun ah waxaa laga helaa 41 oo halbeegga caalamiga ah ee vitamin D-ga. Waana in kaaga filan baahidaada maalinta aad u baahan tahay vitaminkan loo yaqaan vitamin D-ga. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ukunta bunniga ahi ay ka faa'iido badan tahay tan kale ee markaas midabka caddaanka leh. Laakiin midabka ukunta muhiim ma ahan, halka midabka dhexda ukunta kaga jira ee qaybta jaalaha ah ay ku xidhan tahay faa'iidada hadba ukunta ay leedahay. 7. Ukunta waxay ku kartaa heerkul hooseeya, sidaa darteed muddo dheer dabka laguma daayo, iyadoo markaasi diiran ayaana wanaagsan in la isticmaalo. Iminkana aan kuugu soo dhaweeyo xikmadaha maanta ee barnaamijka maalmaha Ramadaanka. Ma jiraan dad aan waxba galabsan oo ku nool dal markaasi dambiila ah. Baraha bulshada waa dadsimaha ugu dambeeyey, waxa ay cod iyo sidoo kale minbarba siiyaan qof kasta oo raba inuu ku lug yeesho. Marka ay taagan tahay sharafta aadane, ma samayn karno xal dhexdhexaad ah. Waxa aad raadsataa waa uu ku raadsadaa. Kuwa ugu oohinta dheer ma ahan had iyo jeer kuwa waxyeelada xun soo gaartay. Iminkana aan kugu soo dhabeeyo ducada maanta ee barnaamijka maalmaha Ramadaanka. Ducada maantana waxay tahay: Allahumma innii fiihi calaa siyaamihi wa qiyaamih wa jannibnii fiihi min hafawaatihi wa aathaamih warzuqnii fiihi dhikrika bidawaamih bitawfiiqika ya haadiya almudilliin. Barnaamijkeena maalmaha Ramadaankana maanta waa inaga inta aynu ku kulmi doono maalinta berita ee 8 Ramadaan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.